دول يسر أسل حسن عباد أوها قبدي أجوه لسئ الديار الدول سا كان ترسنا عيدا كإرك الصومال أيا كسر دكت جرانك الديار ده إيه مقالة مقدشو دول أسل حسن عباد أيا واحد جرانك الديار ده كسر دو قارك مدح اللبان ده إيه وسير الدول ده فدر ألكا أورك هوانك قرنك الصومال إيه دوينك كله أروح يا على مقوين قدوميها أورك هوانك قرنك الصومال بطول حاج أحمد قبل لي أي أكشة كيسة وحيابيها أي كحس استهوله الدول النمو أي أسلح اللي دي مناسبة ده وحان أي أنت خطرتي إنما المقدشة أي الدول ما تكسمين دونتو شكو تيمي أما كسو اللعبة تدل كيدو هو يو أسلي أو دادك تاريخ دا دير كله قارد أفريكا أهنا قبل أقوه الرئيسي بايلود نقطة قارد أفريكا ومد صوماليين شرف iy karaamo u leh inay noqoto gabadh ugu horeysay ee Soomaaliyeed asl oo aan ku naqaano wadaninimo wadan jacayl dad jacayl inta ay dalka ka maqnayd burburkii Soomaaliya markuu dhacay kadibna ka walwalaysay inay gaari doonto oo Ilaahay ku simi doono Soomaaliya isku soo noqotay inay dib ugu noqoto dalkeedii hooyo ayaa maanta noo timiday waxa halkan ku soo dhaweeyay ee gabdhaha xildhibaanada qaranka ururka haweenka qaranka ururada kale ee civil society-ga looma kala harin ee meel walba iyo dariiq walba ayay taagan yihiin airport-ka iyaga oo ku dhawaaqaya ku soo dhawow dalkaaga hooyo bayloodii koobaad ee Afrikaay ee waxaan ku leenahay soo dhawow dalku waa dalkaagi dadku waa dadkaagi way ku jecel yihiin adiguna hilowgi iyo halganki iyo jacaylki aad dadka iyo dalka u qabtay waxa Ilaahay maanta kula kulansiiyay dalkii oo nabada dadkii oo nabada cirkii oo daroraayo oo roob ka daayo iyo dhulkii oo barwaaqo ah Ilaahay idinkiis waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaaga hooyo waxaan xasuustaa bayloodada in marka aan qabno xafladaha haweenka gaar ahaan maalinta haweenka adduunka 8da Maarso inay flight khaas soo qaaday jirtay oo ay warqado ay ku qoran yihiin maalinta haweenka adduunka maalinta haweenka Soomaaliyeed han noolaato ay ku daadi jirtay gabdhaha korkooda iyadoo cirka nooga soo tuureysa hambaliyo oo noogu maaragta bishaareynaysa heerka aan gaarnay inaan cirkana ka dabaaldegno dhulkana aan ka dabaaldegno runtii ayaa samaankaas aan soo marnay insha Allah asli oo soo qurux badnaatay aan waxaas laawaad duqowday marka asli oo soo dhamaartay yaraatay oo qurxoon oo insha Allah 8da Maarso soo socota ama maalinta haweenka adduunka flight-ka cin doonta ayaa nala joogta waxaan ku leenahay soo dhawow waa ku faraxsanahay imaatinkaaga dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka ka maqnaa ayaa ku soo noqday oo farxadii la dhalinyaraaday adna insha Allah waa sii dhalinyaraan doonta waa sii qurxanaan doonta like me sababtoo ah aniga markaan imaanay habaraan way kala ka gabar yaraan ahay markii soo dhawow أسلا أياك ما هذا على سبنا سبده صار دوينت اللي هو سمي جدها قرانك وعن سيد أخرى إيكاه شد درين كذا كو آدم إما أنت كذا مقدس سامن تأي قدر أنت أي كل هذا هاي بسم الله الرحمن الرحيم وحن آد إي آد وقفر حسن هاي دمان هو يوينك دمان هو وينك الصوماليات وما ذا حذينا إيه شعب كنا بسكوتشران إيه أنتي إسود ويسوي هو قامين إسو ولا شيء بطوله أولي جدي الله به جميع هاد دي بده يدو دياسبرا كم ده أولي جدي الله ومده هو جميع جرتي ومده مارته هالجماعة وينو أهيد أيان آدي آد أقول فرح سنة هاي مركا أنا جو دل كي جو هو يكسر نقضي مقدسة وعاصمة ذني سوماليا حسوس وين بيجو فلان تهاي سوبتا أو حوي هذا مركا سود جيني لونج فاينل كوكسر جرني اللي انت اجد اي سي سوبتا هو ماشي كو دولي جيري ماركا غرونك ماركا مارتي رنويغا ايلس سو ابروش كرينيني ويحيو دمبا مارتي اي سورنا ماركا علوشان كو ايني وانا فرحد وين بنا وي اهيد الحمد لله رب العالمين ما انت اله هدو ايقو سو سيمي وانا اذا كلا سو قيب قلي
aad iyo aad iyo aad iyo wariyaashii dhamaan intii la isku wada timaadeen dhalinyaradeena sharafta leh madaxda gidi dhamaan aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta sharafta aad isoo dhaweyseen waana mid aan idinka filayay anigoo dalkaygii hooyo ku soo noqday waxaan filayaa sidii soomaaliya burburkii u dhacayba waxaan imid 2011kii markii madaxweyne sheekh shariif uu madaxweynaha ka ahaa marka anigoo tabaruc u waday hooyooyinka iyo caruurta dhibaataysnayd marka hadda igu xigta alxamdulilaahi rabbil caalamiin aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan imaado walaashii batuulo waan kaa guddoomi soo dhaweyntaad isoo dhaweyseen idinkana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin anigoo filaya insha allahu tacaalaa siday walaashii sheegtayba waana run wixii waxalaal waxay ku hadashay insha allahu tacaalaa waddankeenna wuxuu noqon doonaa waddankeennii aan naqinay ilaahay cadowga ha naga dhex saaro insha allahu tacaala quluubtoodana ilaahay isu soo jeediyaan leeyahay maanta maalin aan ahaynna annagoo halkan ku wada dabaaldegeenna oo diyaaradaheenna ciidanka cirka iyo madanigii iyo wax kastaba sharafteennii aanu lahayn aan soo ceshanno insha allah waanu gaari doonaa inna maca alcusri yusra sabr bay u baahan tahay inaan sabrno way dad islaana nahay insha allahu tacaala waan sabraynaa waxyar waxa weeyaan insha allahu tacaala qof walbana sabrku wax ku gaaraa wa jazaakum allahu khayran haa waan u dirayaa fariinta duuliyaasheennii hore wixii dalka gudihiisa jooga anigoo filaya inaan arko waagii hore waan arkay garoonka ugu soo dhaweeyeen hadda laakiin maanan arag insha allah waan arki doonaa iyo kuwa dibadda joogaba runtii waxay qaar badan waan wada hadalnaa waan wada xiriirnaa wayna sugi la'yihiin ilaa annaga waqtigeenna waa soo qaadanay insha allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya waxa waaye instructors baan nahay macalimiin waxaan rabnaa inaan dhallinyarada soo saarno duuliyaal maaragtay inaan tababarno oon soo saarno ayaan rabnaa taana way ku hamiyaan wayna jecelyihiin wayna ku fakaraan insha allahu tacaala waanu gaari doonaa insha allah asalaamu calaykum farxaddii iga badatay waa iskaba la'nahay waa iscelin la'nahay da haweenka qarinka soomaaliyeed nahay haweenka soomaaliyeed hooyada soomaaliyeed maanta waxaan loo soo dagatay gabadhaanna ugu horeysay bayloga asli xasan hawe hata maase gabadhii noo farjin jirta diyaarad inay qaadato warkala qaar ka mid ah haweenkii soo dhaweynta ka qayb qaadanaya oo tilmaamay sida ay asli u jecel yihiin ayaa ku macnay inay soo dhaweynayaan taalo nool muuse maxamuud siisow muqdisho filmis xafiiska magaalada muqdisho